بسم الله الرحمن الرحيم waa diraac goobta naga daawaneysna waa diraac official runtii waxaad naga baratay wax badan oo qosol iyo mutaajila maanta waxaan rabnaa inaan dadweynaha reer Garoowe aan weydiino sida ay u arkaan amba si ugu falceliyeen nabadeyntii ka dhacday magaalada Boosaaso mashaqada yarada ee jirtay iyo qaabka quruxda badan ee walaalnimada leh ay ku soo dhamaatay runtii waxaan kaalin muhiim ah ka qayb qaatay inay nabadeyntaasi dhacdo gudoomiye Cabdisamad Abwaan oo runtii ah madaxdeena in waxay qabteen in lagu xuso aan ku maamusno inaan ka hadalana ay munaasib tahay gudoomiye Cabdisamad Abwaan runtii waxaan aad ugu hambalyeynayaa Saciid Cabdullaahi Dani sida sharafta leh u soo xushay xilka ugu igmaday ninka soo bixi kara waliba xilkaana mudan waana runtii waan ku bogaadeen hadaan nahay dhalinyarada reer Garoowe runtii waxaan weydiinayaa su'aasha ah reer Garoowe shacabkeeda siday u arkaan ama siday uga falceliyeen arrintii nabadeynta ahayd ee ka dhacday magaalada Boosaaso waxaa garabkayga taagan Cabdirsaaq Tembo runtii wuxuu ka mid yahay fanaaniinta reer Puntland kuwa ugu saameynta badan Cabdirsaaq Tembo waxaan weydiinayaa su'aasha ah sida uu arko nabadeynta ka dhacday gobolka Bari iyo sida uga falceliyay Cabdirsaaq Tembo ku soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رنتي شعب كريم بنتلان واحد دقيقة كلية والنبضة آد بقى نقول فرح سنة هاي إنه وضلت لقاطي ما ذا حد إن آد يا آد بيقوم هتسينهين إن أي نبضة إن النبضة أنت آد وقيب قاتين آد بن سيدك الله صلى الله عليه وسلم يا عصبة قبل كبري عبد السمد أبوان وأنا ندل يراه رنتي لفتي سقيب الحال لا يوك قاطي النبضة أنت آد يا آد وما سنت هاي دراع كسر وفقني nidra aad baa maasantahay aad baan ugu faraxsanahay gudoomiyaha gobolka Bari oo nabadeyntii uu ka shaqeeyay gudoomiyaha oo ah nin dhalinyaro isla markaana waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani qaabka uu ku soo xushay nin dhalinyaro ah oo horumar iyo hiigsi leh sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maalmihii yaraa ee mugdiga galay ee Boosaaso aan diradu ka dhacday in waqti yar ku soo ceshay taasina waxaan oran karnaa wuxuu ka shaqeeyay maankiisa iyo maskaxdiisa wuxuuna la shiray bulshada iyo uqaasha iskaashiguna waa muhiima aad baan u bogaadinayaa gudoomiyaha gobolka Bari isla markaana aad baan ugu faraxsanahay nabadeynta uu soo ceshay runtii weli waxaan sii socodnaa su'aasheena ahayd sidee dadka reer Garoowe ay uga falceliyeen nabadeynta ka dhacday gobolka Bari haye fadhi si uga wallaahi horta maasha Allah ku faraxsanahay nabad maanta ka socota magaalada Boosaaso waad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaheena Abdulawan iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani maasha Allah wallaahi waan ka qayb qaadan horta walaalna oo inkastaan aan ugu dhalin horta waan jecelnahay nabad mana jecelna wax uqdada oo shan dadkan isku hayaan waan ku faraxsanahay intii dhiirigelintadaan maasha Allah sax alxamdulillaah marka aad baa maasanta bismillaahir rahmaanir rahiim awalan waxaan salaamayaa diraac official youtube kan lagu soo booqday bartamaha magaalada Garoowe salaan kadib waxaan wada salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan ummadda reer Puntland rag iyo dumarba meel kasta ku kala nooshahay miyi iyo magaalaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanaanta ka bacdi aan aad iyo aad ugu faraxsanahay go'aankii ay qaateen ciidamadii Boosaaso galay iyo ciidamadii Puntland oo sor fariistay oo diiday qalalaase iyo dhibaato iyo barakac inay ka dhacdo Puntland aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waana ku faraxsanahay gudoomiyaha gobolka Bari Abwaanka kaalinta uu ka qaatay iyo ismada Puntland oo dhanna waan uga mahadcelinaynaa waana guul iyo wax lagu faano oo lagu farxo nabaddu waa inoo wada dan waa halbowlaha ummaddu ay ka nooshahay nabaddu haddaan nabada jirin ninna kuma naaloodeen inuu meel seexdo oo nabadgelyo ku seexdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa uga mahadcelinaynaa ambalyeenaya oo ka bogaadinaya aniga oo ah dhalinyaro ka tirsan fanaaniinta Puntland gaar ahaan waa Bari Puntland nabadii ka dhacday gobolka Bari ay qaateen ciidamadii ay ka shaqeeyeen ismadii iyo waxgaradkii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala khayr Allah siiyaan leenahay cidii ka shaqeysay nabada waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Abwaanka
leenahay nabadda aad ka shaqeyseen mid ummadda alla ku anfaco ha inooga yeelo. Waxaan halkan ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, nabaddu waa taynu ku noolnahay. Nabadda ha laga wada shaqeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland-ba. Aad iyo aad waa idin salaamayaa. Gobolka Bari shaqadii ay qabteen isimada dhaqanka weligood iyo allahoodba markii Puntland isku yacyacdo lafdhabarta uu ahaa guddoomiyaha gobolka Bari oo nin dhallinyaro ah oo aan naqaano oo cabdisamaed Abuwaan oo loo xulay, aan aaminsanahay in loo xulay, ganacsatadana ka mid ah, wasiiradii hore Puntland-na ka mid ahaa, haddana si garasho ah loogu xulay. Haddaan madaxweynuhu xulin oo dadka wax kala yaqaan uusan u xulin, qof wanaagsan lama keeneen. Waxaan u hambalyeynayaa telefishinada ka shaqeynaya wanaagga, sida wariyaha Diraac oo kaleeto oo had iyo jeer alaba u taagan ummaddiisa inuu nabadgelyada iyo wacyigelinta uu gaarsiiyo, iyagana waa gaarsiinaya bahda saxaafadda, haweenka, bulshada reer Puntland oo dhan. Waan u mahadcelinayaa sida wanaagaha uga shaqeeyeen, ciidamada dulqaadka muujiyey. Waan u hambalyeynayaa, ilaah baa mahadda iskale. Walaal ku soo dhow Diraac Fiisha. Dhowaa walaal. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Sida u aragtaa xaaladda nabadeed ee kasoo cusboonaatay iyo nabadda la wada qaatay gobolka Bari? Aad baan uga faraxsanahay nabadda la wada qaatay. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamaed Abuwaan.